مشرح اللبان او تاغان كرسي غهوب كنتون يسيديد يديغان دورشدي ساي تاي مغالدة بلدوين دكتر عبد الله احمد فيدو ولو يقانو عبد الله حبيب ايام ما انت سو غاري مغالدة بلدوين وحنا سو دوويي قيباها كالدوان بولشدا سو دوين تاكيد بايا لوسو قلبيو قدها مغالدة بلدوين وحنا حفلت كوبان ولو سميي هالكاسي كادلي قيبي كالدوانا بولشدا ويسو جري وضيال دقن هاوان دلن يري وليبا اقون يهانو وحنا مشرحة يقود عيان إنو ألا كوكو ليو كرسي غهوب كنتون يسيداد عبد الله الشيخ أحمد أنكو سور دووين إنا فالنبانا سور دوو وادل كاغي وادت كاغي وقبل كاغي ودو سور راستي كرسي أيضو أنا غونتا دان وحبتنا أنكا قرانا إنا مهول كرنمتا دا كرسي غاز مركا هرشب اللي أما مدحوين هرشب اللي وحنو شوية إنا kursigaas waxa iska leebel mugweyni miisan ba kulay goolka hiraan waxaan u sheegaynaa kursigaas inuu daah furnaado inta calaf ilaahay ugu leeyna u qaato waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu na soo gaaray musharax abdullahi sheekh ahmed vido abdullahi habab aan abdullahi waxaan ku leenahay ku soo dhow deegaankaadii ku soo dhow deegaan doorashadaadii waxaan rajaynaynaa inaad waxa soo doontay aad ku guuleysan doontid waxaan ku rajaynaynaa guul waxaan ku rajaynaynaa inaad noqotid matala dadweyne oo micno weyn deegaankan iyo dadkan ku soo kordhiyo deegaankani wuxuu u baahan yahay matala dhaba wuxuu u baahan yahay matala ka warhaya dadka iyo deegaanka iyo yacni soomaalina matalo deegaankiina si dhab u matalo marka waxaan ku leenahay soo dhowow halkudhigyadaada sidan ka arko waxaa ka mid ah hufnaan iyo howlkarnimo cadaalad iyo horumar waxaan rajaynaynaa war kuwa kale haba noo dambeeyaana howlkarnimada dadka deegaankan muhiim u ah ta kale way imaan doontaaye bal howlkarnimada iyo ididiilada cusub ee micnaha weyn ku soo kordhi karto ayaan kaa rajaynaynaa deegaankan aad la timaadid waxaan leeyahay adeer bulshadan waxay raadinaysaa isbeddel iyo dadkan iyo deegaankan inuu kursiga loogu shaqeeyo waxaan kaa rajaynaynaa insha allahu tacaala aan kugu soo dhoweynay inaad dadkaada matalaad qabo oo dadka matalaa noqoto cabdullaahi maxamed fiidow horta waxaan leeyahay marka musharax soo dhowow cabdullaahi maxamed fiidow waxa musharax uu yahay kursiga lambarkiisu yahay eber 58 dad badan oo kolley waxaa jira iyaguna sharaxan laakiin waxaan jecelnahay inuu isbeddel lacana waa jecelnahay ugu dambeyn musharax cabdullaahi axmed fiidow oo loo yaqaano cabdullaahi xabeeb ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey waxaana dhinaca kale uu codsaday in kursigaas loo qabto doorasho cadaalad ah isagoo sheegay haddii kursigaas la isku dayo in la boobo in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto ujeeddada safarkayga halkan aan u imiday waxaad ka warqabtaa walaalayaal dalku wuxuu u jeestay doorasho ku salaysan doorasho baarlamaani ah ama doorasho dadban oo dalka oo dhan ka socoto doorashadaas waxaa saldhig u ahaa heshiiskii caanbaxay ee 17-kii Sebtembar 2020 heshiiskaasi waxa uu tilmaamayay in maamul goboleed kasta lagu qabto laba deegaan doorasho doorashadiisa lagu qabto degmada beledweyne ama gobolka Hiiraan waxa uu ka mid noqday goobihii nasiibku u helay in doorashadaas lagu qabto wax badan ayaan u dagaalannay wax badan ayaan ka hadalnay in doorashadaas gobolkan aan laga wareejin oo halkan ay ka dhacdo alxamdulilah shukri waa lagu guuleystay in halkan ay ka dhacdo doorashadaasi gobolka iyo bulshada deganba waxa ay u leedahay macno gooni ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba sidaa darteed waxaan diidnay in meel kaleeta doorashadaasu marnaba ay ka dhacdo iyadiiana hadda maanta joognaa anigu marka waxaan ka mid ahay 25 kursi ee deegaan doorashadeedu gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ay taalo kursi ka mid ahaan murashax u ahay kursigaasoo 058 ah kursigaas waxaa iska laama lagu matalaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka deegaankan si qaasa bulshada meeshan isugu timiday kursigaas waxaa soo dhammaaday muddo xileedkiisii loogu talagalay ninkii ku fadhiyey ka dhammaaday
sida kuwa kale oo Soomaaliyad ma uga dhamaaday doorashada ay uga socoto waxa rabna on halkan baa uga diraya dhamaan murashaxiinta kale ee u taagan kursiga inay u tartamaan oo kamid yahay walaalkii kursiga uu ka dhamaaday iyo kuwa iman doona intii ka dhacaysay kuwa hadda joogaba waxaan rabaa inaan baaq ugu diro ama baasashkay gooyahay walaalayaal doorasho furan u diyaar garooba aqbala doorasho furan doorasho dadka kursigaas iska lihi ergadooda si xur iyo xalaal ay u soo xushaan in lagu tartamo aqbala waxa alla wixii doorashadaas ka soo baxo ergadaas xur iyo xalaasha ah lagu soo doortay ka soo baxa ma natiijadii ka soo baxdo anigu hortiina waxaan ka ballan qaadayaa inaan aqbalayo Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi Goobjoog TV Beledweyne